وزارت بیرها یا وراب که دولت گولایت که کنفور کل به سومالیا یا با خود درته هیاده ها گرگار که دولت فدرال که سومالیا یا دولت ها کلی عابی سومالیا اسکو دوها وزارت بیرها دولت گولایت که کنفور کل به سومالیا محمد احمد معلن ایا شیگه این دیگانه ده گوبل که بکول داد که بیره لیده آها ای کسوگن ایسن هیسن این ادیکی دی اس اسیگ آها ee ku tacbanayeen beeraha hay'adaha ka howlgala maamulkaasina ay ka gaabiyeen bixinta gargaarkii la siin jiray shacabka halkaasi ku dhaqan. Dhinaca kale, waxa uu isku duwaha sheegay in xaalado kala duwan oo ka jira gobolka ay ugu daran tahay biyo la'aanta gobolka iyo deegaanada hoostaga soo wajahday, taasi oo dadka beeraleyda ah ku khasabtay in qaarkood ay ka gaabiyaan tacbashada beeraha. Marka ma ii sheeganay dowladda federaalka buuga foofar galbeed ee federaalka ii hay'adaha samafalka inta beerba shaqo kale annii adduunyinaga arag u haysan annii waa lagu gobada beero uma leeyahay gobada oo dadka beeroleysan waa leeyahay gobada kaalmo bani aadan helaa abuurka aan baahanyin oo waqtiyagu kooyo hata kambanigo inama wal biyo hay fatasi magaalni ee faw ma biyaasa hata abuurka hata ama ka dhaw abuur geelada biyaay faw hoje ku nagaday ma biini wasaqdii la fadaay ma habiini abuurka libiya waqtigii liyan gatal gal ay ku biyo ani dawladda koofar galbeed maamul goboleed koofar galbeed iyo dawladda federaalka may ku qosdaane aan sheegay afki wasaaradda beero iyo beeroleed aro ka hadlo oo matan dhabaatadan kala hayte eelsha bii in lahayn warooje bii in galna beero in haan ku nagadan wal alla walaay liyan gobada koro kaalmo bani aad ani liyan gobada atama meel oo sakarnaga tay ilaa roob dad iyo ku qaba laa hada beertun go kubada ba saasay nagadaas beer saasay kala jirtay laakiin dadka howla in leeyahay sana ku sun abuur ka ridaaya marka may buu aha beero ma in baahanyina horta ma in baahan bii hireen yaa baahanyin ma in baahanyin cagaf aan baahanyin bal doosadii mooskilka moose aan baahanyin hooga xoolaa aan baahanyin dubiida iyo onaytoy tacabkii laga tacaba faday oo yaambooyinkii laga taabay aan baahanyin ma in baahanyina abuurka suunkii daawadii laga darafaday marka daawadii abuurka laga daraay yaa baahanyin barmin oo ilaahay roob kale a beero hadu wal oo hay'addu wal yar oo ICF oo hay'addu sheentay wal yar beeroleedu ku daarto walaaliyeen shan jaran madin shan oo jaran walaal kan taa afar kan taa shan kan taa hadu Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare Warbaahinta City.